gudoomiye ku xigeenka amnigii siyaasadda gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka banaadir iyo gudoomiyaha degmada warta nabada oo kaashanaya ciidamada amniga waxay howlgal wada furisa ka sameeyeen waaxda xamar bile ee degmada warta nabada ee gobolkaani banaadir wadooyinkaasi ayaa gaariya ku dhawaa 7 wado sidoo kale maamulka gobolka banaadir wuxuu guryahooda u celiyeen dad laga haystay guryahooda oo si cadaalad darro ah loogu jiray sidoo kale waxay maamulka kormeer ku sameeyeen wadooyinkii dib loo furay intaas kadib waxa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah dadka deegaanka kuwaas oo ka mahadceliyay wada furista loo sameeyay walaalena gobol iyo degmo waa noo gurmadeen khayr Allah siiyo khayr dhamaan Allah siiyo dhulkii anagu dadkaasna waa naga qaad dhulkeena laga haysta waa nasiiyeen madaxda noo timid oo gobolka ka soo ata wanaaga ay sameeyeen iyo cadaalad falka ay sameeyeen ayakana waa ugu mahadcelinayeen ilaahana mahadle dhulkan waa halaysnay waa boobay waa dhacay cadaalad darro ka dhacday marka ayakana waxaan leenahay mahadaas ilaahay hay'adiga qeyr ajir asxaanada Allah iska siiyo Zainab Xabse gudoomiyaha degmada warta nabada dhankeeda waxay ka warbixisay ujeedka howlgalkan ay dadku awood xo isku adeegsanaayeen oo qofna ay rabin inuu meeshiisa uu ka kaciisad barsi annagoo ka faa'iideysanayna awaamirti iyo shaqadii maamulka gobolka ay nafareen waxaan dardar gelinay hawshi sida loogu baahnaayna way ku socotaa gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasada oo xaal yiraahda ka shaqeynayay waqti badan xal sida loogu heli lahayna maanta wuxuu arkaa in shaqadii xalkeedii ilaahay uu noo fududeeyay basma Camir Shakeeti gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada gobolka banaadir waxay xustay intani ay muhiim u tahay furidda wadooyinkani qayb weyn ay ka qaadanayso horumarka dalka isla markaana qaar ka mid ah 17 degmo gobolka banaadir wadooyinka xiran ay sheegtay la furi doono marka hadda waxaan u jeedaan in dib loo furay wadooyinkii aadan u soo dhaweynayna hadaan nahay maamulka gobolka banaadir 17 degmo gobolka banaadir sidoo kale ayaa loo wada furaa wadooyinka bulshada marka ku nool caasimadda gobolka banaadir inay qayb ka qaataan inay gacan ka siiyaan maamulka degmada hoosha ee wadaan gudoomiye ku xigeenka amnigii siyaasadda gobolka banaadir tuula xayaa sheegay in ay jiraan dad guryahooda wadooyinka qaarkood ka dhistay isla markaana waxa uu xusay inta aan laga burburin guryaha in ay meel wanaagsan ku dhistaan isla markaana waxa uu sheegay in arintani ay tahay awaamirti hore u bixiyay gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa caasimadda muqdisho cumar maxamuud maxamed filish gudoomiyaha degmada warta nabada zeynabna wuxuu kaga mahadceliyay qaabka ay howlgalkani u sameeyeen darada dhulkooda looga deganaana inay sharcigii heleen oo dhulkoodii heleen kuwii wixii xaq daraa haystayna inay ka baxeen oo dib ay uga durkeen waddadiina ay halkaas waddo ka soo baxday runtii 7 waddo ee maamulka noo sheegay in halkan la furay waaxdu intaa waa ka weyn tahay qaybo badanaa dhiman oo xaafadda xamarbile waxay ka mid tahay meelaha aadka runtii loo degan yahay jidadkeeda iyo goobo badan oo muhiim u ah xaafaddan iyo bilicda xaafaddan oo iyaduna waxaa jira dadku ay degan yihiin si taas loo gaaro marka shacabka waxaa laga rabaa iyadoo la fulinayo amarka duqa magaalada iyadoo la fiirinayo bilicda xaafadda iyadoo la fiirinayo nadaafadda iyo caafimaadka deegaanka intaba waxaa laga rabaa qof walba oo si qaldan u degan waddo ama qof walba oo meel aan munaasab ku ahayn deegaan degan qaaraa degan Boosaneero iyo meelo maaragtaan caafimaadka dul degan oo aanan u wanaagsanayn qof kastoo marka meel sharci darro degan waxaa ugu baaqaynaa inuu ka baxo kana guuro inta aan jabintu aysan soo gaarin maamulka warta nabadda oo runtii waqti badan geliyay xaafaddan maanta aan joogno in dadka degan ay cadaalad helaanna waa u mahadcelinaynaa sida ay waqtiga u geliyeen khaasatan gudoomiye Zainab Faadumo Cabdiqaadir Xasan TV-ga Shabeelle Muqdisho.